karanka oo furmaha dagaalka duulaanka xoogan ee dhulbahanta isu diyaariyey feysar cali waraabo oo dhulbahanta runta u sheegay xogtii ugu dambeysay duulaan xooggan oo loo diyaargaroowayo ciidamada qaranka oo howlgal culus qaadaya iyo sidaas oo kale ama mir cusub oo kasoo baxay madaxweynaha qaranka qodobadaas oo dhammaystiran ayaaad barnaamijkani ku daawan doontaan saaxiibayaal hagaag ciidamada qaranka jamhuuiyada barakeysan ee somalilan ayaa isu diyaariya howlgallo culus oo ay ku qaadaan furumaha dagaalka howlgalkaas oo ay hogaaminayaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka waxaana xilligani loo diyaargaroobay howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada laasacaanood <laughs> loogu qaxureyn lahaa aragixisyada kala duwan waxaa xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in firimaha kala duwan la geeyay gaadiid horle kuwaasoo somalilan ay abamartay in la geeyo ciidamada qaranka ayaa waxa ay isu diyaarinayaan howlgalkan waxaana madaxda qaranka awaamiir culus ee ku bixisay in la xoojiyo diyaargarowga howlgalka iyadoo la adkeynayo ammaanka guud ee dhulka jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan dhinacyada kala duwan ee howlgalkani qaadaya waxay sheegeen in xilligan aagaga ooggilaa dhinacyada ku teydsan ay ciidamada qaranku ka baxeen kuwaasoo ay kaga wajahan yihiin gudaha laascanood saraakiisha huwanta ayaa welwel xooggani ka qaba oo marba marka ka dambeysa ka cabsanaya in ay howlgalkani uu saameyn xooggan ku yeesho

ka qaba cabsida ciidanku ay qabaan waxa ay tahay keliya in ay xiligani howlgalkanu isqabsan hadaba dhinacyada kala duwan ee aagga ooggalaa dhulka ku teedsan buuraha ah ayaa ciidamada qaranku hadda lagu daadinaya halkaas oo saraakiisha ciidanka qaranka xogta badan ay dhiibeen saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaankaas oog i dhulka ku teedsan gaaray gaadiid dagaal oo horle o madaxda qaranka ee ugu tala gashay howlgalka sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa hilbo loogu qallay furumaha dagaalka si loogu dhiirigeliyo howlgalka culus ee magaalada laascaanood furumaha kala duwan ee howlgaladaas ay ka socdaan waxaa lagu dhiiriyey in laga qalo xoolo kuwaas uo lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka ciidanka qaranka ayaa durba arrintaas waxay u noqotay dhiirigelin si ay u qaadaan howlgalka culus ee somalilan loogu xoreynayo argixisada howlgalladaas xooggan waxay keenayaan in ciidamada qaranka ay u daataan furumaha dagaalka iyadoo marba marka ka dambeysa ciidanka ugu tirada badan ay furmaha dagaalka howlgalka xooggan ka qaadayaan saraakiil kala duwan oo kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in xilligani howlgal iyo burbur xooggan loo geysan doono argixisada iyadoo la qaadaya howlgalka culus ee magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool سلاكيش اسوحي شايغين ان حلقان فرما دقال كو كسعود ديار قروو قو علو ساي عيد مادا قرم كاي ودان فرنتو او قو عيد مادا سيود جراي قو دي عيدين ايا واحا اسو دار سادا سلاكيش اكلا دوان اي قيباها يعوال كو قامي عيدان كا عوال كا عيدان كا ايا لام ريناني و ابي لين حبنا هو انتا حالك سيداس او كلايو دي بريان شعب كا حبنا هو انتا ايا وقباقين ان اسو سو ديبان kohore intaanu isqabsan howlgalka culus <coughs> waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidamada qarankii madaxdoodabu u yahay howlgalka in ay ka dhabeeyaan magaalada oo waxay tani tahay mid lagu dhiirigelinayo howlgalka culus ciidanka qarankuna ay doonayaan in ay howlgaladani noqdaan kuwa is qabsanaya ciidamada kuwada ciiday aaga og ayaa isu dhaarsaday in si wadajira ay u dhifaacaan dhulkooda waxaana dhinaca kale ay sheegeen inay si wadajira isaga kaashan doonaan howlgalka oo ciidanku dhinacyada kala duwan ay ka dhiirigelin doonaan saraakiishoodana ay qaadi doonaan howlgalladaas ciidamada qaranka xoogtaaan ka helnay waxay sheegaysaa in xilligani loo diyaargeliyo howlgalkaas oo ciidanka goobna aanay ka joojin doonin cabsi iyo walwal xooggan <imitation> ayaa huwanta soo saartay saacadihii lasoo dhaafay waxaana huwanta ay ka cabsanayaan inaanay jiri doonin goob ay u baxaan ciidamada qaranka ayaa wadada kale ee dhanka laascanood iyo garowga doonaya inay go-doomiyaan haddii wadadaas la xiro huwanta waxaa lagu qabsan doonaa goob dhexe oo ma jiri doonto goob ay u kala cararaan taasoo ahaa qorshaha ciidanku ay xilligani diyaarinayaan qorshahani oo madaxda qaranku ay diyaarineysay muddo dheer ayaa hadda socdaa go-doominta huwanta lagu sameynaya ayaa haddii ay xoogeysato waxay keeneysaa in huwanta walwal xooggan uka qabaan furmaha dagaalka huwanta kala duwan ee laasxaanood ma heli doonaan gurmed halka kuwa buu dhanka buu hoodla kol horeba la jaray sahadii ay heli jireen oo go-doon badan ay ku jiraan walow qaarkood ay ciidamada qarankuo isu dhiibeen haddaba ciidamada qaranka ayaa hadda doonaya in laamiga dheer ee laascanood iyo garoowa la jaro wixii markaas ka dambeyana waxaa la duqeyn doonaa goobta garoonka ay ka dhigteen ee diyaaraduhu ay ka soo cagadhigtaan maalmihii u dambeeyey ma jiro wax diyaarad oo soo caga dhigtay diyaaradihii soo caga dhiganaya ayaa walwal ka qaba ciidamada oo hub culus heray kuwaasoo ka cabsanayaen duqaynta sa ay saameyso kuwanta maleeshiyadooda waxay ka welwelsan yihiin in haddii aagaas ay kusoo dhaqaaqaan howlgal xulus uu qaadi karo hadaba hadii howlgalkani uu isqabsado waxay keenaysaa inay kuwanta waddo ka maciinbadaan dhanka buuraha goojacadde iyo waddada laamiga dheer ee laascanood iyo garoowe ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen haddana qorshuhuu yahay in wadadaas laga jaro argixisyada kadibna si siman loo qaado howlgalka oo dhinacyada kala duwan argixisyada loogu daato سلاكيلك لدينا يا حقيقي <applause> قرشان وياي تنوح وقني حضن لقرشان يا سدي عرق من لها. haddaba ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa furmahaas ka wada diyaar-garowga xoogan oo marba marka ka dambeysa a kusii dhiirinayaan inay howlgalku noqdo mid xoogan dhinaca kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka feysal cali waraabe ayaa fariin kama dambeysaa u diray xubnaha dhulbahante ee qaxayarafaadka ku jira fesar cali waraabe ayaa waxauu sheegay in dhulbahante ay ku jiraan qax taas oo muddo um dheer ay galan layihiin waxa uu qaxaas usoo kordhinayo fasal cali waraabo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka waxa uu sheegay in xilligan is dhulbahanti ay ku jiraan qaxaas oo keenay inay ka cararaan somalilan goobtaay u cararaanna ay garan waayaan waxaay u muuqataa inay layihiin goobay miciinbadaan iyo goob ay u cararaan wax walba waxaay ku socdaan sida loogu talagalay ciidamada qarankuna waxaay diyaarinayaan in howlgalkoodu u yahay magaalada laascaanood دول وقحاس وحبك ما عدون فايدين سو ما عرقتاني ناد ميالاها كودا ما نيسان سو لابتا سو مالي للاان ايادا ايا ايا اسكو فلان حينين نقون دون تا قرب ايو يري فاسر علي ورابو وهذا لكي امو قدا ينين فارين كاما دن سينا ايا حبنا هو تا وحا او يري دول بحانتو او قحي رفاد عيواد سو مالي للاان ايادا قرب إذا اه ما انتا او سو لابتا او الدفاع دا يري قحوم ياد واح كفا ايدين اي واحد كفا ايو سيرا عيا علي وراوهو قاميا حزبيقا معارد كسو مالي لان واحي تاسي اي موجينيسا ان اي محا ايو فاسل علي وراوهو سعد وشيق يوحبنا هو انتا ان يدبوك دبوغ waxa uu sheegay inay somalilan soo dhoweyn doonto oo ay kaar gudan doonin isagoo sheegay in furumaha howlgallada culus ka socda ay yihiin howlgallo ugu culus ee argixisyada lagula dagaalamayo waxa uu faysar cali waraabo hadalkiisa kusoo gebagebeeyey haddii aada rabtaan inaad dhammaataan oo maalinba meel u qaxdaan kuwiina kalena ay dhintaan somalilan dhulkeedu way difaacan doontaa inay howlgalka sii wada nagu soo dhiirada isku dayay inaad xitaa hargeysa qabsataan isagoo ku jejeesaya waxaana uu sheegay in dhulbahante aysan xilligani arrintaas awoodin taas beddelkeed ay urantaa inay isu dhiibaan ciidamada qaranka oo furumuhuna ay isaga baxaan waana la soo dhawayn doonaa u yihi feysar cali waraabo oo fariintaas xubnaha dhulbahante u diray nabadgelyoaawae